qarale lagu magtiyo maxamed ismaaciil ahaan taageerayaasha manchester united waxaan far lahaa kulan kale inay guul daran niyad soo gashtaan koox yurub oo hor istaagi karta anuu hortumada aamusan labadan kooxood ayaa iska dhaliyay 530 gool harjini aan 3 dhibcood ka qaadano anan soo gaari doono inshaallah laakiin waxaan u ballan qaadayaa garan sabirsaad iyo maane inaan u yimid doono inshaallah waxa iska itaal yaraato aan iska daala dhacno goobtu waa goobti riyad kooxduna waa kooxdii shayaadiinta rashford iyo solskjaer anuu riyad ma tilmaami karo